مدحوينها دولة جوبلات كجلمدوك مدحضة جولياشة دولة فدرال كا يجولياشة دولة جوبلات كجلمدوك وديك جناع ستة ده قدون كا دك مده هوبيو يدك موين ككلاء جلمدوك مدحضة طقن كا إذا مدى غلب كسيدة هبين ونكسن عاوو كلاء عاوو كلاء وفرحات وركو هدو دير هادانا ديب كي سولي مناسبة دانا واليسكو دي جعلي هاي مركا داتك إقدام بيان وركو هم بينا يا لكن لبا كلمان لي مدكو واد وحوي هادا كور يا دكدن إن بادان وكم بدا عنبت marka dekedo markab ku xiran yahay tolbeelo weyne mar dambe ayadoon markab ku xiran yahay la soo wacay dekedo marka dambon imaanay markabki waa jooga bunkii uu yeeriraya buuftiisi hana la wacay wixii ka dambeeya hadii kale kafta maan ku dareynaaho madaxweynaha darad markuu na wacay oo yirina keenna meeshi baan aadaynaa inaan madaxweynaha meeshi baan naga deeyay sidaan u dhagax dhigaynay wixii dhagax yaalo guriga laga dhisan kara mashruucaas marka waxaan rabnaa reer galmudug waxaan rabnaa waa la dhisi karaa dekedo hadda example la hayaa waagii hore waxaa la jiray dowlad bisaa dhisi kartaa dekedan dowladu dhisina hadda darisna la oo halkaan laga dhisan karaa waa ku amaanaynaa waana isku dhiira gelinaynaa ganacsatadana waa ku dhiira gelinaynaa dekad waa la dhisi karaa kaftankii marka ambaasadorka noo furay islaantii waxaa laga sheegay ninkan murqaha guudan leh gabadheyda kama dhali weyna hagaraa ku jirtay marka haddaan hagari jirin dekadda waa dhisi kartaan dekadda ha la dhiso caawo meeshaan hadda sharcigii intii hadda caawo laga sheegay aniga waxaan u arkaa inay guul weynta qofku wuxuu ku aamino lacagtiisa waa in la helaa kambani maamul leh oo meel degan oo magac leh oo maamuus leh maahmaaha jirto la yidhaahdo hal ninay weydaahe niman ma weydo marka laba siba waa loo yidhaaho dadka dagaalka badan leh madaxweyne qoorqoor waxa la fasirayaan arkaya laakiin aniga saan ku maqlay saas maahayn sababtuna waxa weyaan u reebaryanayo hash waxaa la yidhaahdaa hashu markay ruqato la rabo in la kiciyo qofku hadduu u qayla dhaamiyo yidhaho war hasha layla kiciyo wax la kiciyo waa helaya laakiin hadda madaxweyne qoorqoor meel kale ka yimid wuxuu yidhi ninkaas hase haddii laga dhaco hadda waa waray yidhaahdo waa lala doonaayo labada dhaqan oo ka kala nimiday turjumaysaa marka intaasna waa intii kaftanka aheyd halu nin hadday weydo niman ma weydo hadday nin heshee baasha nin haydi ka hesho caawa raggii hadlayeena raggaan isleeyahay soomaalidu waa soo hiigsan kartaa ay ahaayeen guddoonka la dhisood noo yiirsadeen waa la soo hiigsan karaa kambanigii dhammaystira shaqada dhammeeya halkan waxaa laga sheegay marka in la yidhi sheerka ugu yar waa $1,000 soo lama dhig annaga horta dee masaakiinaan iska nahayo haddaa xildhibaanannaa ma xoolo badnin laakiin maanta waa maqlaydeenoo mushaarkiiyaana loo kordhiyay hal bil mushaarkeedoo $5,000 oo sheer aan bixinayaa marka aniga waa mahadsantii waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaynu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman
ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.